munaasabada oo deeqda lagu wareejinayo ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheikh Madar waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska deeqdan oo ka timid hay'adda wadaniga ee Taakulo ayaa go'reen waxa ka hadlay Umar Jaamac Faarax oo mas'uul ka ah hay'adda Taakulo waxaana uu sheegay inuu qalabkani qayb muhiim ah ka qaadan doono kahortaga caabuqa COVID-19 iskuuladaas aanu ka shaqaynayno oo ah saddex iskuul ee Sheikh Madar oo hore loo oran jiray Xuseen Giire Sheikh Umar iyo Dalodo laba saddexda iskuul ayaanu barnaamijkan oo kale ka sameynaynaa waxaanu kaloo barnaamijyadan ka wadnaa meelaha IDP-yada oo iyagana aanu siinayno cunto ay ku noolaadaan dadka ay saameysay COVID-19 lockdownku uu saameeyey sidaa la socotaan arday waxayna aafeeyey oo waddanka adduunka oo dhan saameeyey cudurka leeda coronavirus COVID-19 kaas oo dad badan nafahoodii ku waayeen dad badanina ay aad iyo aad ula silcayeen way daran yihiin innagu waa ogtihiin meeshaynu adduunka kaga naalo alxamdulilah ilaahay baa ina badbaadiyey oo ina dhowranayo subxaanahu watacaala ma haddaana iska leh laakiin cudurkani naxdintiisa iyo ka hortagiisaba waa leeyahay ka hortagiisana waxa ugu horeeya nadaafadda oo la ilaaliyo waa in la farxasho waa in la sameeyo social distancing dadku kala fogaadaan qofku markuu arko qofku facaya inaanu booqan waxyaabaha ayay ka mid tahay nadaafaddu iyo farxalka in la joogteeyo in saabuun lagu farxasho ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga hortagi karo cudurkan mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa ururka Taakulo ku bogaadiyay deeqdan caafimaadka qaybta muhiimka ka ay soo gaarsiiyeen dugsiga Sheikh Madar maanta farxad weyn bay tahay in ardaydii dugsiga Sheikh Madar aan kala soo qayb galo daabuurka iyadoo loo dhammaystiray agabkii ka hortaga caabuqan coronavirus sida arday ogtihiin muddo iminka 6 bilood laga joogo iskuulada mar baynu fasaxnay mar baa layda fasaxay sooma sababtii laydii fasaxay maxay ahayd dunidii waxbaa kusoo kordhay aan hore u jiri jirin xanuun cusub oo coronavirus la yidhaahdo ayaa kusoo kordhay maamulka iskuulka Sheikh Madar primary school saaka waxaanu ku wareejinaynaa aabkan aad arkaysaan oo ka kooban waxyaabahan aan akhri doono saabuunta faraha lagu dhaqdo oo ka kooban 288 xabo oo nooca loo yaqaano dhitoosha ah waxaanu ku wareejinaynaa face masks ama afsaabka baalkan loo yaqaano oo aan imika xidhanahay oo isna ka kooban 69 xabo waxaanu sidoo kale ku wareejinaynaa galoofisyo iyaguna ka kooban 54 bogos waxaanu sidoo kale ku wareejinaynaa bahalaha lagu cabbiro temperature-ka ama heerkulka ama xumadda ardayda markay soo galayaan iskuulka lagu eego oo iyaguna ka kooban 4 xabo iyo bateriyadoodii waxaanu sidoo kale ku wareejinaynaa qalabka wax lagu nadiifiyo ay ka mid yihiin tuwaalada oo iyaguna aanu ku wareejinay 18 bogos sidoo kale waxaanu ku wareejinay galoofiska wax lagu la gashado marka wax la nadiifinayo ee adag oo iyaguna ka kooban 18 maaragtay xabo sidoo kale waxaanu ku wareejinay liquid kan yara lagu nadiifiyo serfisyada lagu nadiifiyo meelaha albaabada oo kale ayaa lagu nadiifiyo oo isaguna ka kooban 60 mid baanu ku wareejinay sidoo kale tunnel kan aad arkaysaan ee body disinfection ka sameynaya oo xabada baan isagana u rakibnay sidoo kale waxaanu ku wareejinay taangiyada aad arkaysaan 4 ah intaasoo qalaba baan ku wareejinay school national iyo hay-adda Taakulo aad iyo aad ayay u mahadsanyihiin maadaama ay qalabka nagu wareejiyeen oo iskuulkeygii u horreeyay inaan lagu furay maanta aad iyo aad ayay u mahadsanyihiin gabagabadiina waxaa ardayda loo qeybiyey qalabkan lagaga hortagayo cudurka COVID-19.